magaalada Hargeysa waxaa soo gaaray Axmed Cabdikariin Maxamed Axmed Khayr, horana uu ahaa fanaan oo la oran jiray Axmed Beef. waxaa soo dhaweeyey saaxiibkiisii dhinaca fanka ay wada macasalaameeyeen ee Maxamed Mubaarak. Axmed Khayr oo ugu horreyn madaarka cigaal ku hadlay waxa uu yidhi: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ولا ليال أدبان أغفر حسنا هاي إن المقالة هرقيسة أدقو سؤال ويسان كنت صاحبكي قالية ولالكي محمد مبارك أدبان ماركتي كنت أغنى حسنا هاي وأكل صونا هاي gagada diyaaradaha ee magaalada Cigaal International ayuu ugu soo dhaweeyay walaalkay isaga iyo asxaab kale to runtii insha Allahu ta'ala waxaan war qaadan doonaa muhaadarooyinka iyo xaaladaha seen insha Allahu isku wareysan doonaa hadii Allah awood leh ogolaado dankiisa Maxamed Mubaarak ayaa saaxiibkii ku soo dhaweeyay Hargeysa waa sheekhi weyna Axmed Khayr markii horena u taqaaneen Axmed Beef waa soo dhaweynaya waa saaxiibkay saaka safar buu inoogu yimid Hargeysa soo dhow saaxiib wuxuu sidaa khayr khayrkana waan isla garab sanayna maxaadirooyinkii wanaagii iminka group baanu nahay maasha allah Axmed mar labaad iyo mar saddexaad ba kusoo dhowo Hargeysa maasha allah sheekh waa kugu soo dhaweynaya aad baad u mahadsantahay welcome in hore waxaad saaxiib ugu ahaydeen afanka haddana way idinkan dhinaciin cibaadada iyo maxaadirooyinka iyo arrintaa saaxiibku ah labadaa markaas u eegtaan dareecankay iyo cilmadiinaba arrintaas idin leedahay dareen aad iyo aad u wanaagsan bay noo leedahay runtii in laysu garabsadaa khayrka waa sharci diiniya weeye oo ilaahay subxaanahu watacaala jideeyey rasuulkeennu salallahu calayhi wasalam uu noo jideeyey marka inaanu khayrka isu garabsanno wixii xumaanana aanu insha allahu la dagaalano waa sidii waa dariiqii rasuulka sala allahu calayhi wasalam marka waanu faraxsannahay inaanu awal howlo kale isu garabsan jirnay maantana aanu isu garabsanayno khayrka waa tallaabo aad iyo aad u fiican ilaahayna subxaanahu watacaala uu mahadeeda iska leeyahay rabbi na solonsiiyey oo wax walba ay gacantiisa ku jiraan subxaanahu watacaala marka aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay sidaas u faraxsanaano sidaa uu sheegay de markii hore heesaha waan isku bacsan jirnay laakiin iminka khayrka baan u kala horeynaynaa maasha allah waan inaad wanaagsan Axmed Khayr iigana horeeyay de fanka hore uga baxay marka khayrkaasaan isla garabsanaynaa meel kastoo Soomaali joogtana waa la tegeynaa maxaadirada qorshahayaga iminkaan baaraan degaynaa oo barida u dhigaynaa qoraal baan ku samaynaynaa wuu inala joogay Axmed Beef dhul badan waan u raacaynaa uu ku kulmayaa maasha allah khayrka uu inoo sidana waynu ka qaadanaynaa maasha allah mar labaad iyo mar saddexaad ba kusoo dhawo Hargeysa sheekh imika daacibaad tahay ilaa anigu barbarad baan ahay batri koosaan maxamuud talafiisha ka sahan.